waxaan wanqan loogu sameeyay deegaanka Balli Ciise hadalkii ka soo yeeray Suldaanka guud ee Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir kaasoo ahaa in la barbar istaago isla markaana cod iyo cududba lala garab istaago musharaxa tigada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro waxaa deegaanka Balli Ciise uu maanta u wanqalay hadalkii ka soo yeeray Suldaanka guud iyagoona tilmaamay inay qaateen hadalkaasi ka soo yeeray Suldaanka guud ee Soomaaliland. Munaasabadda wanqalkan ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa tigada madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro oo ku weelinayaan Suldaanka guud ee Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga mucaaradka wadani ka socday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waan soo dhaweynay hadaan qayb la isanahay hadii aan marti walaalayo waxaan ugu deeqaynaa oo nila garab taaganahay ama mashaariic ay kaada waxaan doonaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi baan anagu dooranay madaxweyne adoon bagaal haga qaar bar soo wada inda ku soo dhawoo qalacis baa doqsi hadii waxa mar khaati fureen oo baa deesa ku bixeen waxa sameeyay dawaaqi sultaanka guud inay uun qalaad deenkood buril xilal ku dhul in lagu waxyeeyay sida ugu adag iyo luqadooda ugu adag baan ku cabaareynaa oo fulxumo waxay samuujinaysaa xisbiga kulmiyo qus yahay oo ka boosteen ku soo baxay kalsoonida shacabiga daaro way jirina beedi way badbay eedkiina waa laga baxay dadkiluu baa ka Umar Shafi, Telefishinka Caalamiga, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.